kulan waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiyaha iyo telefishinka shabeelle ee magaalada muqdisho toddobaadkiiba dhakhtar ayaynu idin soo horfadhiisanaa si bulshada soomaaliyeed ay wax uga faa'iidaan talooyinka iyo macluumaadka caafimaad oo ay bulshada u gudbinayaan. Toddobaadkan barnaamijka haddii ay buuraali ka noqdo waxaa idinkaga imaan doonaa xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Rufaaci Clinic Center ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, xaafadda Suuq Boocle, agagaarka masjidka Unlay ayuu barnaamijku idinkaga imaanaya. Mahadda ka gaarto waxaa marti inoo ah oo aynu wax badan wax ka weydiin doonaa mowduuca ah egfishinada ku dhaca habdhiska kaadi mareenka haddii ay bowraali ka noqdo. Waa Dr. Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan oo bulshada inta badan u garan og tahay Dr. Shiine ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Waxa uu ka howlgalaa xarumo kala duwan oo caafimaad, waxaa ka mid ah xarunta aynu hadda kala soo hadlayna ee Rufaaci Clinic Center, xarunta sidoo kale ta caafimaad ama isbitaalka lagu magacaabo Gurmad, sidoo kale waxa uu shaqooyin caafimaad u tagaa Mareerey, waxauna ka howlgalaa xarunta lagu magacaabo Mareerey Clinic Center. Dhakhtarku waa dhakhtarka cudurrada guud iyo gudniinka caruurta. Waxaan kala sheekaysan doonaa maanta haddii ay bowraali ka noqdo xanuunada ku dhaca ama infekshinada ku dhaca habdhiska kaadi mareenka. Waxa uuna muddo ku dhawaad 10 sano ah uu yahay dhakhtar xanuunadaasi la tacaalay. Doctore, aad aan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka marti inoogu tahay. Kusoo dhawo shabeelle TVN Radio. Aad uu weyn maasha Allah walaalkayga, waad mahadsan tahay. Waan mahadcelinayaa booqashada ay soo booqateen TV-ga radio caalamiga ah ee shabeelle TV, si khaas ah walaalkay Suudaan soo kaga mahadnahay bulshada qaybada kala duwan oo barnaamijkan caafimaadka u soo tabinayso, oo mar walba inay ka faa'iidaystaan wax badan ay ka ogaadaan dhakhaatiir Soomaaliyeed aad ku casuumaysaan in badan. Waana ku dhawaa barnaamijka. Aad baa u mahadsan tahay. Muddo ka badan 3 sano barnaamijkan telefishinka shabeelle ka baxayay, ajaanib iyo Soomaali inta waa ku marti qaadnay bulshada Soomaaliyeed si aan u gaarsiino wacyigelinta caafimaad. Dabeecadeenna iyo halku dhigeenna wuxuu yahay without medical language inaan la hadalno dadka. Haddii ka aan medical terminology u isticmaalno dadku waa adkaanaysa inayna fahmaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad yareysid kulli yaraamayso af Soomaali ku jirtay intii tabarteenna waa yahay. Xanuunadan ku dhaca infection horta markii la yiri aad u fara badan yahay meel walba ku dhaca, laakiin si gaar waxaan ka hadli doonaa habdhiska kaadi hayska ama kaadi mareenka midka ku dhaca. Soo dhow, marka hore aan fursad ku siiyo inaad sharaxaad ka bixisid ama aad inoo qeexdid. Waa mahadsan tahay walaalkayga Masar Suudaani. Habdhiska kaadi mareenka baarti badan ku kooban yahay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu fogaan doonaa xanuunka si qaas ah ugu dhaca cystitis, cudurka loo yaqaano eri ahaan terminologiga, taasoo micnaheeda ay tahay xanuunada ku dhaca kaadi heesta ama bladderka, taasoo inflamed oo naqada ama caabuq ku dhaca qaska guud ahaan. Xanuunadaasi ayna u sii dhiibaan xanuuno kale oo ka hadleyno kaadi mareenkaasi oo markuu ka gudbo kelyaha, tubooyinka kasoo qaada kaadida ee ulceraha oo soo dhaafaayo, then kaadi heesti soo gudbaya iyo balas xanuunadii waa xanuunada marar walba ay caabuq waa sii badanaya, ilaa iyo kaadi mareenkii oo banaanka ay maray ulceraha uu soo gaaro. Marka habdhiskaasi marka la isweydaayo systemkaasi guud ahaan uu saameeyaa xanuunkaani cystitis-ka, urinary tract infection waa la yiraahdaa. UTI waa gartay dadka Soomaaliyeed intooda badan markaad fiirisid dhakhaatiirta noocaaga oo kale ah ayay inta badan u tagaan ayoo ka cabanaya kaadi mareenka iyo kelyaha. Maxaa dalkeena ku bediyay inay ka cawdaan xanuunkan dadku? Waa maasha Allah, waa su-aal aad u muhiim badan qiimeynteedana leh. Waa inay ka cabadaan in badan xaruntana waa nagu soo booqdaan fashanadaasi kusoo noqnoqda rag iyo dumarba labadaba leh. Waxyaalo badan ayaa koos garan kara xanuunkani. Biicab yarida qayb weyn ay ka tahay in uu cudurkani ku dhaco, sababtoo ah jirka filtration oo sameeya biicabka uu kala saaraa, taas waa marka wastigii jirkiisa ku jiray in laga saaro oo dibadda loo saaro taa yaraanaysa, taas waa marka infekshankaasi ku dhashta kaadi heesta. Sidoo kale waxaa koos gareeya kaadida in qofka in muddo ah uu celiyo oo isku hayo suuli aadin
وسلية هي دوا تشخد كجرتا مشغولة تهبا نوع عصا ودي بدي جناية تاسنا هي كوزجرين ساعة أسبوعين كي أما وحي مغناسي ألبومينتي وحالا ما دوين كاس كل أسوأ فلتر يسي إن برانكي مسح أمر إيه بحيني سو إن دي بدل الأسوأ صاره لسه أخوف كي مركز شكو علنا قيابي كتاي إذن إني أرون كاسي أو سو وها كلو كيس كرين كرا بكتيريا جيران أو كفايدة سن كرا هنون كاسي إن أي دليان إي كوالاي بكتيريا لونغ عاو أي دوربين كعيارتا هنون كا إنو فافو يونو سيستم كاس أخر خلق جليا وها كلو دعيسا سامر وفوكو شاقي كاذي دي قوفا إمدو اسكو عليو ها دعيسا إن كاذي هدان أي ديب جيركا أو نغطو أو كسو مغدو marka intaasii ayaa ugu badan ee dhanka female ka madan eegan aad iyo badan tahay taas oo idin keenaysa yurastaraha iyo aan dhe aanaski iyo isku dhibiin mesh kaade marinki ay igay isku jiraan ee oo inta tarankii inta saxar marinka isku marinki isku dhibi ay hata qaabka loo mariiso ama qaabka loo nadiifinay ay wax ka khaldayeen oo bakti saxarada in badan waxa way bakteeriyada ku badan asbaab marka ay u baantahay in badan la ilaaliyo loo nadiifiyo hata xab khaldan dino nadiifata marka ay ka faa'iideysan karto bakteeriyasi waayay Soomaalidu wax way dhahdhahan oo caafimaadku aadan laakiin waxa uu asal ah baad caafimaadku waxay ka xaqiijiso ragga iyo dumarka waxay dhahan waxa adkaysi u badan xagga haynta kaadida habla taam xaqi jire wallahi waa adkaasiga labada dhanba horta waa jirtaa walow ragga adkaasigiisa in badan aad u fiican sababtoo ah maamada ama femaleska waa way ku yar tahay in badan inkastoo aysan fiicnayn in kaada isku celiyo si guud dhakhaatiirta waxay qabtaa amarka caafimaadka isla markii kaadadii ay qofkaasi ay balaarka furna qadaba isla markii inoo ka jawaabo oo suuli doonto maskaxda markay soo amarto dadka waxay sameeyaan suurtagal subaxii inay gurigooda ka soo weysa qaataan oo shaqo aadaan oo ay dhahan ama dhuhur aan ku sugana ama dhuhurkeen casir ku sugana ama mararka qaar waxa arkaysa qof ku dhahay dhuhurkii casirkii iyo maqribkii isku tukanay laasim qofkaasi in aariya jiri karto uu isku celi kara cudur ay leedahay kaadidii qaban karta dibaatada ay leedahay inta weysa dhowrna dibaato caafimaad soo ma geysan karto ha horta mar walba ay fiican tahay qofka inuu bad qab ama wees qaad u fiican yahay goornina taa laakiin iyadoo nasi waxa raba labadaba in la isku dabaqo xaala markaas jira oo responsia jirka uu soo bixiyay wax waasti ah ayaa laga soo saaraya taas in mudnaanteeda la siiyo qofka markii uu ka jawaabo dadna u wees qaato marka waa wax mana wa na isturjumaan way yiri karaan laakiin haddii uu yiraado salaada ku gaaraya jirkiin uu soo daayo ii sheegay waastigaasi waxa xaalad fara badan in banaanka dib loo saaro muhiim tahay marka xanuun fara badan dhibaatadeedu way badanaysa oo wax badan aan marka meesha ka imaanayo waa maasan tahay su'aalaha kale ee Ibrahimski la xariireen ku diinaya waxay yihiin maxay tahay calaamadaha lagu garto xanuunkan ma san tahay masar suudaani calaamadaha waa tirbadan yihiin marka waxaan u fiirineyna sida hard markaasi state-ka ama xaaladda markaasi ay joogto markii la joogo bladder-ka iyo markii la taagan yahay kaada mareenka iyo markii la taagan yahay iyo qaybta kelyaha tubooyinka soo baxa nephrosis-ka ay kala duwan laakiin guud ahaan xanuunada markaasi aan dhahay calaamadaha kasoo muuqan kara waxa kamid ah in abdominka oo maasi ka dareemo abdominkaasi xanuun uu ka dareemo in kaad ay gubis ay ku timaado oo barnes inay ku keento kaadidi qaybta hoose lower back bankii inoo dareemo xanuun isku arko waxa kaloo kamid ah raax daro inoo isku arko qofkay inoo san dareemayo inoo san kaad uu san boganin oo dareemaya oo kaadinaya dhita la soo kaadinaya wax yar baa oo kaadinaya farq marka waxa kuna noqosho fara badan oo dareemay isan kaadidiisa ay si fiican istiraax ay soo bixin isan u bixin haa ayaa kamid ah waa inta uu badan calaamada kale waa meesha waa jiraan marka inta uu buuran oo muuqata ayaa intaas ugu badan
waa gartay marka aad waxaad kala waajisay ee ah in aysan qofku si sare xale uusan kaadi kaga imaanin inta badan dadku waxay u tiriyaan inay ku koobanto oo keliya dadka wixii ka weyn afartanka oo da'da afartanka weyn bahdina caafimaadka aragtaas ma qabtaan mase waa kasoo horjeedaa maya ma qabno dad arkiisa oo age ah maasha allah oo dhalinyaro tahay ka fiican yihiin oo manaasi isfistarkooda oo maasha allah uu fiican yahay marka lama dhigi karo weynaan yaran ma loo fiiriyo xanuunba qofku kalifi kara qof dhalinyaro arkiisa oo kaada ceshan karin qof oo da arkiisa oo kaada ceshan karo marka lama dhigi karo marka infection-ada ku dhacay halkaas waxay keenaysaa qofka inuu kaada cesho waayo ha kaada ma ceshan karo marka kontrol kalo sababtoo ah macnaha sentarkii ayaaba khalkhalka jira muddon kaada celisad farax badan oo kusoo noqnoqotay ayaa waxaa dhiciisa sentarkii in uu caabuq ku yimaado oo kontrolkii ka taga macnaha ay kaadi dhalinyarada mararka qaar waxay isku fowdeeyaan qof suuli laba jeer oo isku dhow aaday markuu arko adiga infection aad dhibcaan la tahay si fiican marka iyada xaaladdaas keenaysa ha xaaladdaas keenaysa marka dhakhaatiirta in badan way ka booristaa in kaadin isku celinin biyo badan la isticmaalo oo jirka waasiyo badan laga saaro ilaa iyo meeqaa loo baahan yahay in la cabo alisa ugu yaraan qofka wax ma cabin laba litar iyo bar laba litar inuu ka badiyo abaf inuu cabo jirka sababtoo ah hal litar iyo bar oo barsinteed oo lumiyaa maalinba jirka qofka inuu qaad usan qaadin kuma xirna marka wax mar walba waxaadi kaa go-aya waa dad kusoo gashaa marka jirku lumiy in ka badan ha waa inta jirka uu lumiy in ka badan inuu kusoo gashaa see loo baaraa marka oo diagnoska loo maraa xanuunkan diagnoska loo maro oo in badan baaritaana loo sameeyaa urine culture loo sameeyaa urine examination loo sameeyaa waxaa kale fudayn kara ultrasound in loo diro bukaanka iyo dhiiga baaritaan ku aadan blood urea inuu xanuunkan kelyihiisii caafimaad qabkooda creatinine laga baaro that's all intaas ugu badan muhiimsa urine culture-ka sidee u dhacayaa marka urine culture-ka in kaadidii lagu sameeyo meesha lagu sameeyo oo qolada baaritaankii culture lagu sameeyo meeqa haysanaya at least toddobaad ugu yar mana laba toddobaad uu badnaa isdex marka daawooyin maa ku daraysaan daawooyin loo isticmaalayo culture-ka daawada aa lagu daraa kaadidii oo culture-ka lagu sameynayo ha daawooyin marka loo isticmaalaa jirto dadka laboratoriga inta badan isticmaalaan in kaadii ay muddo badan ay qaadato jawaab rasmina kasoo baxdo daawo ku haboon kusoo baxdo kadib marka qofkii loo sameynaa daaweyn markii natiijo halkaas laga helo ha natiijadu markii soo baxda kadib qof bukaanka go-aan laga qaadan kara daawada saxda ku haboon uu qaadan kara markaas waa gartay waxaa jira waxyaabo oo risk factors ah oo xanuunkan uu leeyahay maxaan ka ognaa marka waxyaabaas khataraha ay ugu jiraan dadka uu ku dhaco xanuunkan risk factors-ka ugu badan waxaa markaa ka qayb ah dadka dhalinyariska u badnaadaano iyo dadka unknown intercourse-ga sameynaya gooldhaafka oo kale dadka blokemidka iyo kaadidaasi bicab yarida oo jirka ka tarjumaysa inuu week drink wataa ay jirto oo cabitaan yaridiisa isticmaalkiisa aad u daciif yahay qayb weyn ayay ka tahay inuu riski uu galo marka dadka oo google dhaafka ugu badan sameeyo ama ugu googlaha badan iyo ayaa kow ka ah dadka khatarta ugu jira xanuunkan see looga hortegi karaa marka insha allah waxaa looga hortegi karaa xanuunadan in horta biica badan jirka la siiyo si jirka fursad uu helo in qashishaar badan uu sameeyo waxaa loo kaloo hortegi karaa in laga fogaado waxaana hadda aan kasoo dhabaajinay gooldhaafkaas iyo xanuun badan xanuunkan kelinka lima xanuun badan ay ka dhali karaan in lisjaagareeyo qofka oo mar walba xaaladiis caafimaad la socdo ayaa prevention ka ah iyo in xanuunkiisa ii sheekay xanuunadan aan kasoo sheekeynay in dhakhtar consultation uu sameeyo oo la talin fiican ku aadan la siiyo waa gartay waxaan marka rabaa dadkii inta badan waxaa laga yaabaa in aysan samayn inay gogoshiyo kaleeto aan la hagaajin
xanuunkana waxaan jeclahay inuu ka mid yahay xanuunada la isku dhaho STD-ga oo qayb ka yahay see marka dadkii arrintaas looga dharci karaa xagga gosha haddana lamaano badan oo xanuunadan la nool oo nolol wadaagayay jiraan taasi waxay fududayn kartaa markii ay dhakhtarkii la soo xiriiraan oo midkood la ogaado ama la jagareeyo xanuunadan maxa waaye mid unbaa wasti ku ama qaba qofkii kalena bad qaba ugu sii gudbinayo marka taa khatartada in la yareeyo in dhakhtarkii lala soo xiriiro dhakhtarka markaasi ugu dhow in la soo xiriiran goobaha caafimaad ay booqdaan si xanuunada loo jagareeyo in tala tusaale ku aadana la siiyo iyo daaweyn mid ah consultation la tacaalidii iyo sidii ay cudurkaasi iskaga ilaali lahaayeen iyo daaweynta inta isku jirta si loo helo iyo badqabka labadaba la ilaaliyo marka in la xiriiraan mararka qaar waxaa dhacdo in lamaanaha qof ka mid ah oo xarun caafimaad tago deedna loo soo qoro dawooyin lagu daweynayo qaybahaas oo kaadimareenka ama xubintaranka infekshinadaas ku dhaca qaybahaas la xiriira deedna gogoshii la sii wadaagay marka soo dadku uma baahna inay ku baraarujisaan in haddii qof xanuunkaasi laga soo helo ka kalena uu iska baaro ama kan ilaa iyo intuu ka bogsoonayo uusan qof kale danalo la wadaagin haa haddii ay baahidaasi ay jirto inta badan waxa waaye waa la saxalayaa oo dhakhaatiirta waxay talo siisaa in gondhom la isticmaalo oo iyaga ka tarjumaysaa in ay qofkii qabana oo cunka daawo u qaadanayo qofka kalena uusan gudbin karin ay ka caawineysaa marka consultation iskaas waa bixisaan marka consultation markaan ku leeyahay in dhakhtar ay la tashtaan marka in badan inan baahida markaas ay ku aadan tahay bukaanada ka caawanayaan in tusaalooyin ku habboon aan ka siino macalimiin waad salaamintii 14 qur-aanka cadadiis ayaa inigu salaami aayadda qur-aan waxaan inii ogeysinaa doctor cabdulqaadir maanta xaafadda waa ninkii gurmud u galay daawooyin balaayo wixii loo baahda habeen shir haddii la kacsada inuu kacaayo oo daaweynayo aniga anagoo sokor igu dhacda oo la kasi waayey ninkii sokortiiga soo saari waayo banaanka sokor ee qabta oo u yiri sokorti waa layga daaweeyey maasha allaahu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin gadaal waxaa iga soo baxay nabar maasha allaha iga soo baxay nabarkii haddana asaa iga daaweeyey anoo sokorti qabow iga daaweeyey alxamdulilah wax dhib aan ka sheegayn moola waa halkii dhakhtar oo xaafada noo joogo cunigi jirin habarti dhasho habarti fiyow asaa diyaar u ah haddana waxaan u tuugaynaa qeyr inuu helo ay gacantiisa ay korayso idankana qeyr allah inii siiyo cabduqaadir shiina ditoor oo ditoor korfuula waay wuxuu sadaqo ku dhiibi iyo wuxuu lacag ku qaatana waay daawadiisa ummadda waa ugurmadaa qof walaal ma riixo wax la-aan ma dhigo maxaa haysatiin kaalii waa inii daaweynaa dhib male asagoo taana la siinuu daawiya oo cirbada duraa faleeba uu duro oo sadaqa eh qeyrna allaha siiyo intii aan xaafad ahaan ka rabno diyaaruu naleeyahay waana noo qabtaa anaga asalaamu calaykum wacalaykum salaam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waanigooda salaam walaalahee qaaliga leh oo naga soo qayb gala maanta farmashiyaheena qaaliga doctor cabdiqaadir shiine oo habeenka caruurta daaweeyo khaasatan anigoo hadda xanuunsan oo dhabarkaas aan ka xanuunsanahay ninkii i daaweeyey daawooyinkeyga infection waxyaalahaas oo jiray kaada heesta dhammaan oo iga daaweeyey alxamdulilaah ilaah mahad iska leh ilaahu ka sokow asiga oo caafimaad ku helay aan ku socdaa hadeertaan waa u mahad celinayaa inta muslimiinta kale oo bukanne inay ku soo xiriiraan xaruntan cabdiqaadir aan hagaag daawadayaal dhegeystayaal weli waxaad la socotaan barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiyaha iyo telefishinka shabeelle ee magaalada muqdisho qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii siqaynaa waxa aynu ka hadlaynaa toddobaadkan ekfeshinada ku dhaca xubinta habdhiska kaadimareenka ayaan ka hadlaynaa waxaa marti iigu ah mahadee ka gaartay doctor cabdulqaadir maxamed cusmaan oo bulshada u garan ogtahay doctor shiine wuxuu ka howlgalaa xarumaha caafimaad ee sida xarunta rufaaci clinic center ee waa dhakhtarka cudurada guud iyo sidoo kaleto gudniinka caruurta isbitaalka gurmud ayuu ka howlgalaa marerey xarunta lagu magacaa marerey clinic center oo ku taala gobolkaasi ayuu ka howlgalaa muddo ka badan 10 sano ayuuna dhakhtar barashadiisa iyo adeegyada bulshada ka badanna ku guda jiray uu yahay doctore gabagabadii aan kusii saqaynaa complicationska xanuunkan maxay yihiin okay complicationka oo xanuunadan ka imaan kara waxaa ka mid ah
بري نفراتيس إنه كده حنونا إنه كليها وسي جدبة أو ماشي كليه فلتريشن كي إنه خلخل جرا كليها يتأثر جدبة تو إن بروبلم إنه كو إمادة كليه كو إمادة كومبليكيت سيدوك الوحاء كم ده إن بلادر أو أفسس كده أما نبرة اسم اسمان وحاء كلو كده لانكارا إن ليك أو فريستو بلادر كي ليك بالسماء That's why Abuhi or Intas Ziade, Kadi, Debate, Meshe Kadi, Abkis Somerlet, a herent or doing Kasi. Marka Hataruinka, Hatar Kasi Badan Aya Kufki, Kumakarta, the Hanonadasi, was an Lalata Alin on Lagadabin, and presentation Lusemin, held this Afma Alija Kirin. Dig a Hermaya, dig gas more Hakina fishing. Fishing Hakina Abuhi, Terrible. Abuhi marko dhaco amaash abuhi kiimaado bakteriyadu ku faafto bakteriyadu waxa sameysa inflammation ay sameeyaysa inflammation ki uu ziyadaayo diyaarka am wallka membraneska ku hayrasan ay abuhi uu saameena that's why marka meshas ay dhig soo deenaso dhigina ee hayraasi kanaalkii ay soo maray lekaadadi isku xin dhaabaya marka saas ku fariisana dhig waa kartay xanuunka marka ee talada aad bulshada ka siinaysid maxay tahay doctor ما سنتهاي خاطيرتها مرنا بكم الدالان إن أي دتكو ذا أي كم بدنا يكو عيد جليان أنا جو مانتا فرصة دان إي سي سي تي في جا يعني راديو الشبل وعالمي جا وما تنخاي ما ملك أي هلون دمان سقاس ولكي مصر السودان وحن وهذا أمرنا يا فرصة دان خالية أو كفاية السنة إن أي dhaqtar ka la xariiraan xanuunadana calaamadaha aan soo sheekeynay inay isku arkaan ee dhaqtarka la xariira xarunta ugu dhow ay booqdaan then biabkan ay badiyana umadeen inta badan biabkoodu uu yar yahay iyagoo diidaya ama shaqo in habsan ku imaan dadad in badan way iska xamaalato in mar walba suuli aadan ay dhibsanayaan waxa ka sii muhiimsan caafimaadka if you think about health well waxa caafimaadka ku ah marka in biabka aad badiso si jirka waasi badan lagu saaro وسنين انتاسي يو سي جود ان لو دالو بدخابكا حمد ترنكا نافد دالا يسي عام نافد جود ان لو دالو في اوركاسي انت بان او غير ايكو فافاين ودالو فايزتو انتاس ايام سوبرنايا وانكما سنتين راديو شباب بوخشيدين اصوب وقتن هرونتا ان بان ada ma santahay gudahan daawadiyaal dhigistaal intaas iyo barnaamijkii gudhan yahay waxa marti igu ah maada ka gaartay dr. Cabdul Qadir Maxamed Usmaan oo bulshada uu taqaan dr. Shiine xarumaha kala duwan ee isbitaalka Gurmad iyo Rufaaca iyo sidoo kale Tumareere Clinic ayuu ka howlgalaa waana dhaqtarka cudurrada guud iyo gudniinka caruurta binnilaa waxaan isku dayi doonaa in daawadiyada xiga idin kaga sameyno mowduuca gudniinka caruurta sida uu u dhaco gudahan gobolada dalka oo qaarkood oo socdaa la caafimaad ku maro sida ay uga suurto gasho iyo dhibaatooyinka inta badan dadku ay ka sheegtaan ayaan isku dayi doonaa inaan xog idinkaga soo gudbino haddii ilaahay idmo intaasi uu barnaamijka kaga dhanyahay xagga duubista waxa uu cabdifatax rooble idii tirtirinta barnaamijku waa axmed cabdulaahi qude tan iyo kulanti dambe waa anigu sudaan iyo idin leh nabadgelyo doctore aad ba umahadsantaha sidoo kale barakallahu fiikum nabadgelyo saaxiibyaal